intii ay socotay meertada 158-aad ee shirka heer wasiir ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Jaamacadda Carabta oo ka qabsomay magaalada Khaahira ee xarunta dalka Masar ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya dowladaha Carabta, sare u qaadidda iskaashiga iyo isdhexgalka shucuubta Carabta, iyo sidoo kale in ay dhinacyadu iska kaashadaan arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, iyo sidoo kale xoojinta tillaabo walba oo wax ka qabanaysa caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan shucuubta Carabta. Kulanku intii uu socday wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxay diiradda saareen xaaladda Soomaaliya, iyagoo si guud u ballan qaaday in Soomaaliya ay u baahan tahay in lagala shaqeeyo dhinacyada wax ka qabashada xaaladaha amni darro ee ka jira dalka, abaarta ku dhufatay dalka oo saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan gobollada kala duwan ee Soomaaliya ay ka kooban tahay, taas oo xilligan laga cabsi qabo in ay horseedo in malaayiin qof ay wajahaan gaajo iyo macluul bilaha soo aadan, maadaama la saadaaliyey in xilli roobaadkii la sugayay sanadkan uu fashilmay. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale waxa ay bogaadiyeen tallaabooyinka horey loo qaaday sannadihii lasoo dhaafay, islamarkaana xoojinta dadaalada dowlad dhiska iyo sidoo kale horumarka dalka ee ay ku tillaabsatay Soomaaliya, kuwaasoo u baahan in la dhiirigeliyo, sidoo kalena la laba jibaaro taageerada ku aadan sidii looga dhabayn lahaa sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen hamigooda ku aadan dowladnimo cagaheeda isku taagta. Shirka waxaa goob joog ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo hadal jeedintoodu ay ku qotantay arrimaha Soomaaliya ay ku guuleysatay sannadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale caqabadaha ka jira dalka, gaar ahaan xaaladda abaarta, iyo sidoo kale dowladdu dadaalada ay ku xaqiijinayso inay ku xorayso guud ahaan deegaanada gacanteeda ka maqan. Xoriin cadsibe Muqdisho.